muxuu yahay maanta waxa ugu tirada badan lee kharasha laga helaa? Waa iclaamka ku saabsiisan waxyaabaha faasidka inta ugu badan leh. Idan mar hadduu muasase dhaqaale yahay, waa waxaan wax kasta maanta faafiya, dacaarad, xumo, dhilaysi, qurun, wax walba wuu faafiyaa. Ciyaala suuqnimo, muusig, kubad, everything buu faafiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, koo waa muasasada dhaqaale sidii loo heli lahaa haddii ay bataan dadka xumi, iclaamku dhammaantii wuxuu noqonayaa mid xun haddii dadka ka dambeeya ay yihiin un dad dhaqaale ka fakeraya. iclaamku waxaan leenahay waa muasase caskariya, oo wuxuu muasase caskariya ku yahay waxay dhahdaan waa askarigu waxa ugu adaga uu haystaa waa muctaqadka, yacni waa wuxuu rumaysan ninka askariga hub kasta uu haysto. Haddaanu qadiyadda ku qanacsanayn ma dagaal geli karo. Saa daraaddeed iclaamka labadaba waa loo adeegsadaa bulsho weyntan iyo dadkan la dagaal gelinaya, waxa kan inay xaq u taagan yihiin in looga dhigo, iyo khasmigaaga inaad ka dhaadhiciso waxaanu ku dagaalamaya inay tahay wax baatil ah, waxba ka jirin, ama inaanay cadaalad ahayn, ama khasmigaaga inaad u muujiso inuu jabay oo yacni kooxdiinna unbaa meeshan ka dagaalamaysa beri hore laydinku kala tegay aragtaa in la muujiyo. waxaana bedeli kara mawaaqifta gebigeedaba suura waaxida. iclaamku suu khatar u yahay suura ayaa qaraaraadkii duwal bedesha hal suura oo keliya. mithaal basiit, waxay dhahdeen maraykanku muxuu fiitnaam u jabay, markay taxliilinayeen waxay dhahdaan iclaamka ayuu sii daayay bay yidhahdeen, oo fiitnaam wixii ka dhacay oo dhan waxaa toos loogu naqliyey ninka shacabka ee maraykanka ee maraykanka degan. taasi waxay sababtay markaasi inuu shacabku ka hor yimaado dowladda iyo qaabka waxa xarbi alkhaliijiya wixii la socday waxay dhahdeen muxuu u guulaystay, waxay dhahdeen wuxuu aqbalay inuu iclaamka dhammaantii diido mid aan askarigiisa la socona inuu galo. walidaalik baa waxaa maqlaysay baal yar oo jaziiro la yidhaha niman qoomiyiina haystaan oo laga cabanayo, ama tii afghanistan markay kasoo warramaysay inuu gantaal la egto taysir caluuni meeshuu ku jiray yarayda wax ka soo diri jiray, ama baqdaad gudaheeda kii soo diriyay xabad la madax lagaga jiido iyo wax la mid a, ama inay isku raacdo dowladda dunida maanta ugu weyni lixdeeda TV ee ugu waaweyn inta laysugu yeedho inay markaasi al-amn cidda qaabilsan inay kala hadasho inaan la soo dayn karin maxay bat mubaashir min jaziira, yacnii toos war u soo baxayo jaziira inaan la sii dayn karin. taa macnaheedu waxa weeyaan war kastoo jaziira laga qaadanayo waa inuu censorship maraa, waa inaanu noqon wariyihii iyo meel taagan oo hadlayo waa inaan toos looga soo daynin kalanada kale, oo maxaa laga cabsanayagaaba xoog weyne. waxaa laga cabsanaya iclaamku taasiirku ku leeyay mujtamaca soomaaliya inuu maraykan ka soo baxo maxaa kalifay? hal nin baa la jiidjiiday, soo ma ahayn, hal nin baa la jiidjiiday. iclaanku suuraddii ninkan oo waadixa buu maraykan dhex dhigay waxay keentay ra'yulcaamkii maraykan oo dhammi inuu mar qura xagga kale u jeesto, oo la aqbali kari waayo in nin maraykan oo la jiidjiiday oo mujtamacu daawado. idan waxaan leeyahay iclaamku waa khatar, qaraaraadu duwal suura waaxida uu kamariista meel ka qaado ayaa bedeli karta qaraar dhan oo ummada ay lahayd ama dowlad ay lahayd ama nidaam dhan ay lahayd, waxaa bedeli kara suura waaxida meel laga qaado. sida daraaddeed waa muasase xarbiya oo wasaaraadu difaaca maanta dunida jooga oo dhammi waxay leeyihiin maxay qayb iska dhan oo waxa kan ka shaqaysa. waxaan leenahay waa muasasaad ku salaysan caqliga bini aadamka in la gumaysto. matalan siduu xasaasi u yahaa waxaan kuu tilmaamayaa mithaal basiita, ama dadka kale suuradda ay ka arkayaan. naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina innahu man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ولاليال السلام عليكم ورحمه الله. ومر كلا يو شركيني او دبنا او بلوداي اهنا محاضره دي صدحات وما انت اه مالتي هو الرئيسي شركا كوفيد تمنات muxaadaradaas oo insha allahu tacaala uu noo soo jeedin doono walaalkeen sheekheenna
مصطفى حاج اسماعيل هارون مقع محاضرة اما استانتا اي ورطو وحاوي ورباهنتا اي دورك اي كل هذا هاي قابل اسمادك فكرك بين ادمك شيخ ايام كسو دوين ايا ان شاء الله بقيس وناكسن والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد أن موضوع قصاف سيسن إعلامك أما ميديا أما ورباهن هدي وصح نغضه إري بحنته إيه قابك اللوغة أديك سدو إني وحكبة دشاء ركتدى بنا آدمك هذا نقود هانت الممنوع إعلامك ووسيلة شرتي إلا إنتي رير نبي آدم أي شرين وشي تاريخ دا بنا آدم كوردان لقد حيلي كرو لكن وحكى لقد سناون مركز توصائش الله استعمال أيوه مركا ايه الربان اني تعريفيان اعلامك وحيكوت المامانين يهي عملية نشر الاخبار والحقائق صادقة اما ارن فافن اما باهن لباهن ايه ولا فافن ايه وراركا ضبطا اما وحيابا حقائق دي اتشيره ايه دو دنت اللقل ايه تهي لسالح العام بيدا دين بلشوين تدنتي دا يدو لغا ايه ايه لو نباهن يبايد اهدانينو كسال اسنادو الامانة والموضوعية اما انو نغضو اعلام امنة ووحا وكو الرم ايه سيان اي كتشرين اسو هوسكلين وغو الرم ايه وامنة موضوعنا وارنتي شرح انا رنكره اكاديمي كلين كستول اسكوخ الخلافة اد بو غفقية حقيقة دا مركا انصوكو ابن وحي نورنكر نون اعلامكو ووح قفك بن ادم كهي فكرة دي سوعيدك لو وجود بيوكو قارسيو اما صحة وها تفكرة دو اما متقلدان هاتو اما سامين في عن هيالتو اما سامين حن هيالتو وحي دوني ساها هادو راتكي كتاكي ساه لكن عملية ده وظيفة إيصال الكلمة إلى الغير إن أتقارسيسه كلمة دادة غير كائن أتقارسين كرته وحان لهان شري وصائل تربضا تاريخ ده مكان لا يوه ووحلا أديك سدبا لأن ما أنت هدي نوصل نقننا وعيك اما قرادك بلشة بايدة هدان انكر لوغو قادو ان دادك لغو توجيهيو اما لغو جهيو واحد دانتوغو چرته افي عن لكن وحن لانا مسألة داسي وهدينو نظريا اركتيا هانو نشرحينا لكن اعلامك وحكوك لسليسيي اركتيا كدن بايسا عدا اعلامك سبينيس ما انت عرقتي ده وقوب بلادنا فافته وابا عرقتي ده ليبراليسمك اما ليبرال ديموقراسي اما عرقتي ده نكسى لسان الحرية المطلقة حرية ده سي مطلقة هي ويقو تلمام يقفكو وحو الدونا ينو فافين كرو يعني حرية النشر مكفولة للجميع بيدا ده فافينتو يباهنتو ينا يددك ودا محاقو ياشان الملكية دا لهانشيها اعلام كينو عدوى لبايا لانكارتو رقابة اما سنسرشيب الى لنين اني تشيرين يقفكو وحروا نقضى اعلام كي سوحو كسو الدين ايو ان عدة دقالها دا هانتدى هاي ستاونين ايادو تاي عدة الرقابة دا ودى جنسة عموما واحد مدينو نوع عاسيسة قيقي هاي اعلام كعين كاسي وكن جديد كامر كينو شرحينو واحد شرطة وصائل تقليدية وإذا هذا هو وصائشي قديم كاهي والله استعماله إعلامك كمذا
يعني درس كان لاخرين ايو خطبة دا لتشيدين ايو محاضرة دا اينو اخرينو كتاب كان لقر ايو وحصو دا ما اعلام كوا كامل وحيسا كتل ما منا الاعلام التقليدي واعلام كي هوري قديم كابي دا انو قف قفو يما دور رمو اما وحوش ايو اما درسو اخريو اما كتابو اخريو ووصيله وصايشي قديم كاهيد كمدا. اما الاعلام المعاصر اعلام كجديد كا وكبل اما كصوب الاما بايلا صحف كي هي جرايد كي هي الدوريات كي هي وحا لمدا نيوز بيبرز كا هي وحا لمدا وحي بلا منيه تاريخ بني ادم كما كان لو ايغو غوردو قرنغي 18 بلوغي سي بان فيليا كون ستودو بقول هي لبدي ايام الان نيوز بيبر كي كواد الدنيد وكصوب بحي لندن باريس وحن فيليا شان سنه كدي باي بلابه كنت ضوا بغليه تضبدي هي باريس كيكو وادو كسو بحي مريكن كيسغو كدا ايريو مدو كدنبيه وح قرني كدوو كدنبيه كنت سيدت بغليه افرتي اي اسغنا بيدا دامبو بلاباي ان كيوغو ريي انو سو سارو وحي اهان جيرتي واغي هوره جرائد كاسو بحا كو قرؤون دولده بيانات كده يعني وحي اهان جيرتون ميد لوو سو سارو وحيابا كل بقرارها عصبيه بيانات كاي دولده ربطين اي ددكا غارسيسون بي قوري جيرتي لكن واغي دنبا وحا بلابماي اني فافتو تربدتو وح بدن اي قرتو انو نقضه فني سكدن وانو نقو خبر قرا اصل كو خبر ان بو هايني سيدو لكن مركي دم خبر مو نقنين ور باي قرتا او مقال ارتكل باي قرتا او كاريكاتير باي سورتا او مشاكل اجتماعيه كورنتا او تحليلات سياسيه لوو قرا او حوارات يا دودا لغا غلا او فنون مختلفه تر بدن بو سو غادي او وحي سو غادي حد لا يدادو اعلانات باي سميسايو اني سوق غلين وحو سميسو اما راي ها نقضه وحي سوق غلينيسا اما ها ماركتينغ وحي كو سمينيسا ها نقضه قلب وحو دونيا ها نقضه سوق غلين باي سميسا بل اعلان كو سي تربطي وتخصصات بو سياش فمثلا جريده دي اما عين كان وحا لغا دغ اعلان كو انو متخصص نقضه مد عرورته كو وجهن جريده دنا او سو بخدا عرورين اي اخريده مد هوين كو وجهن جورنال اما مجلات دنا هوينون لوغلا هادليو مد فئات كمجتمع على غايب قيبيه مد توريس كو وجهن جريده دنا اما مجلات سو بخدا اني عده توريس ك نقريس لا حدشو مد لغا يابا انجينيرنج يا هندسه قرينا كو ورنتو اذا ساس بو تربط تخصصات بو يا شي ماركي دنبه كدب وحل سو غاداي ماركو اعلان كي تربطي ورباهنتي اي بلاارتي انو وكالد اي سرغو يعني مقدمه دا وحان ربايان انو تلماما انت ان تاثير كيسا كو ربين قاب دسميت كيسا غود وخوغا فكرت كوبان ان كبخيو وحي يا شي وح لو يقانا وكالات الانباء وكالات الانباء وشركات واوين عملاقه او دنيده وحا ورب الله شيغا يغون لغا قاطو وحلت الماما افر رير قلبيه ده يمت راشينو دايم كيسنا رير قلبيه كو كسو بيري شانتا سيبا وحا ليدا دا وررك دنيده او دن بقول كيبا سقاشن يغون بلغا قاطا وحا بنا ادم اما جريده دا لغو قرام تي فيها لغو قرام ميل كاري لغا سودا وحا ليسو شيغي دمانتي بقول كيبا سقاشن كوح قرا هيستا اذا واحد قران كرتا وحن لغو شيغي يا ميشو كيبي اما تي في يورب كويا لكا داو اما جريده دا ايشيا كسو بحدا كاخري اما من مرين كسو بحدا كاخري وحي تلماميا مثلا اسوسييتد بريس وكاله دا ليدادو اي بي اي مرين كوليهي كون سيديت بقول يا افرتن كي باي بلابنتان فيليا هي رويتر او بارون رويتر او دغه يهودي گه فرانس جوګ چرين تو انګريس کې قبطي جنسيت د لسيي مرکي دنبنا وسام كان شرفتي د بارون کله ایداه د لسيي او سمهي رويتر نک له ایداه ای یونایټډ برس او ینه انګريس 1907 کې ول سمهي ای اف بی دن فرانسیسک 1944 کې یدا و دایر لسمهي
waxay yidhaahdaan maala yuniska waxay leedahay shan ka mida bay tidhi wakaalaatu lambaaga dunida ayaa waxa war dunida laga baahiyo boqolkiiba sagaashan iska leh maaha wadaad reer galbeedka nacabiya waxa waa yunisco yuniskada taqaaneen ayaa waxay leedahay waxa dunida la baahiyaba boqolkiiba sagaashan waxaa iska leh maxay shan ka mida warbaahinada waaweyn waxay tilmaamaan mid ka mid iyagi waxay soo saartaa 17 million oo kelmadood beredhey waa mid iyaga ka mid oo qudhi ayaa waxay soo saartaa 17 million oo kelmadood naasir alcumar maruu ixsaayaadkan intuu soo qaato qaar kale uu jeegaranayo wuxuu tilmaamayaa doctor naasir alcumar 200,000 buu yidhi ayaa third wheelk oo dhammina soo saaraa yacni dunida saddexaad oo dhammina waxa ay qorto marka la wada eego waa 200,000 oo kelmadood hal ka mida wakaalaadkanina waxay soo saartaa 17 million marka waxaad qiyaasi kartaa qaabka wax laysugu sheegayo iyo sida ay wax u socdaan kaasi waa iclaamkii qoraalka ahaa haddaynu intaas kaga soo dhaafno waxaa bilaabmay kii masmuuca ahaa raadiyowgii oo kan hore wuxun buu raadayn karayay ciddii waxna akhrida waxna qorta laakiin waxaa soo baxay dunida qayb badan oo aan waxna qorin waxna akhrinin lana rabo in aragtidooda la xukumo maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin waxna akhrinin waxaa bilaabmay wixii loo yaqaanay idaacadda ingiriiska bilaabay marconi qole la odhan jiray baa soo saartay 1922 dabeetana way qarsadeen technologyga way diideen inay dunida kala siiyaan muddaa la raadraadcaynayay 6 sannadood iyaga kadib ayuu maraykanku waxoogaa isku dayay uu soo saaray laakiin isagoo isna tallaabo dheeraysiiyey oo maca tv ah 1928 buu markaa isna bilaabay inuu radio and tv broadcasting inuu bilaabo maraykankuna idaacaadkaasi bikulli lugaad ku soo baxa ee dunidaa bilaabmay oo dana gaara idaacad waliba ay u dhisantay matalan idaacadan dunida caalam alislaami loogu dhagaysi badayay b b c baa ka mid ah b b c london matalan qaybta af carabiga 1940 bay bilaabeen laakiin waxaa laga bilaabay maxay idaacati sharqi ladnaa baa la odhan jiray beriga idaacadda beriga dhow waxaanay ka bixi jirtay baa la yidhahaa janiin meesha falastiinta berigi dhoweyd lagu leynayey laakiin mar kadib ayay yaava u guureen ama java kadib markii ay meeshaba yuhuudi qabsatay 1948 ayay waxay u guureen qubrus waxaasoo dhan waxay sheegan jirtay idaacati sharqi ladnaa markii dagaalkii 1956 canaal suweiska dagaalkii markuu dhacay ayay wejigeeda si cad u muujisay oo ay dhawaaqeen inay yidhaahdaan hunaa idaacatu london alcarabiya markaasay ku bilaabeen b b c london bilugha alcarabiya 1956 idaacaadkaasi iyana waxay noqdeen taariikhdooda wakhtigaasay soo bilaabmeen 1922 ilaa maantana waa wax effective ah oo shaqeeya iyana miidiyahay ka mid yihiin waxaa ku soo kordhay oo kale miidiyaha tv-ga oo markii hore ahaa kanaalo degan oo meelo go-an uun laga daawado meelo go-anna loo sii daayo kadibna wuu socday ilaa iyo casriga kan uu gaadhay xoriya mutlaqa inuu yimaado ama albath almubaashir wax loo yaqaano oo ah adigoo sweden jooga dunidoo dhan inaad ku faafin karto adoo meel qura degan hall the world waxaa kugu filan 3 qamar sanaaye ama 3 satellite oo kala gedisan yacni satellite waliba inbuu raysiskiisa ku ifin karaa marka 3 satellite markaad fuusho oo kala gedisan hall the world dhammaanteed waad ifin kartaa iyana waxay noqotay farsamo cusub oo dunida kusoo korodhay oo iyana lagu faafinayo aragtiyaha iyo mabaadiida iyadu waxay dheeraatay mushkilad kale oo kuwa hore sii dheer oo ah waxay faafisaa xataa namad alxayaa maadaama suuraddii la arkayo waxa la rabaa dunidoo dhammi kijada maraykan inay yeelato dunidoo dhammi macdonaldka inay wax ka wada cunto xataa inaad adigu bariiska si aad u karsan jirtay in lagaa bedelaba ayaa go-aanku yahay saad bariiska u karin jirtay waa in lagaa bedelaa waa in lagu tusiyaa maxay
the top people say waxu kariyaan iyo kicooyinka jadiidka iyo qaabka u socdaan idan iyadu tii hore cuquushii quray bedeli jireen idaacadahan iyo raadiyoyadan iyo jaraa'idkan iyo waxa kale inta badan kari waxa weeyaan waa nooc cusub oo xataa namad ilxayaa biniaadamku siduu u nooliyay in la bedelo lagu talagalay oo ah kicada gurigaaga taallaa noocay u ekaanayso in lagu xadido si ay u noqonayso bal saabuunta jidhkaaga ku maydhayso in lagu xadido oo iclaanaad intay soo saaraan ay yidhaahdaan saabuun maraykanka iclaan buu soo saaray oo yidhaahdo saabuun jadiida waa yidhahdeen saabuunta tani tunadif xataa alcarabi bay yidhahdaan way nadiifisaa xataa carabtana ku dhaho carabnimada muslimkun baa looga jeedaa malaha yani kaanamaa adugu aada uskag tahay oo nooc gaaro saabuun aada u baahan tahay si lagu nadiifiyo anyhow waxaa bilaabmay markaasi noocan cusub waxaa tv-ga isna dee dhinac socday isagoo aan mubaashir ahayn waxa laaliya wixii baraamijtan dee lasoo daaye ku saabsiisan ama documentary films aada ama all films oo dhar isku wada dar oo iyana runtii ah sanaaco cid qudi gacanta ku haysato waa sanaaco boqolkiiba 90 in ka badan aan oon karna iyadana gacanta maraykan oo qudha ayay ku jirtaa waxay dhahdaan 130,000 oo saacadood bay sameeyaan per minute saacadda waxay ku joogtaa bay dhahaan $1,000 waa barnaamijyada dunida xataa tv-ga barnaamijta ugu badan ee dunida ciddii doonta asiidaysa ka soo baxa waxaa iska leh iyaga ayaa iska leh waa uun kakao bog iyo coca-cola xayaysiinaya ama guriga maraykan iyo uun dhexdiisa saa looga nool yahay xayaysiinaya kadib waxaa la gaaray cahdi lcawlama oo ah in intaba laysugu kaa dari karo maqalka muuqaalka qoraalka akhriska dhegaysiga xidhiidhka intaba in laysugu kaa dari karo ah internet internet waa hool laysku daro yacni tv-ga waad ka daawan kartaa dhexdiisa raadiyoga waad ka dhagaysan kartaa waxa qoran ee webbajiska ku qoran waad ka akhrii kartaa itisaal mubaashira ciddaad doontaad la samayn kartaa dawladina ma xukunto cidina kuma xukuntee ehni beersan dunida ku nool waa lagula xidhiidhsiin karaa idan waa fikraddii oo dhan oo meel qura laysugu keenay waa globalizationka basisku ku fadhiyaba globalizationka la sheegayo isagoo asliyan internetku wuxuu ahaa maxay farsamo military oo militariga maraykanka asliyan iska lahaa ahaa loogu talagalay haddii ay dhacdo raashinka iyo wixii laga baqayay meel ka mida in wax lagu dhufto inaanu xidhiidhku go'i karin ee netkan inuu xidhnaan karo netkii waa lasoo yara tatawuriyo waxaa loo ogolaaday jaamacaadka maraykanka qayb ka mida gaar ahaan nimankii researcheriska ahaa in netkooda laysku xidho oo internetku intaa ka shaqeeyo kadibna waxaa la arkay inuu qiimo dhaqaale yeelan karo markii militarigiiyo wixii kaleba dee iyagu markay kor usii koraan ayaa suuqa la keenaa badeecadda wax ka fiican bay iyagu haystaan markaa weeyaan dan waxay timi inay noqoto badeecad suuqa taalla oo dunidao dhan lagu wada xidhiidhin karo waxa aynu rabnay inaynu ka warannaa marka waa shayga baaxaddaa leh ka warrankiisu runtii wuu dhib badan karaa laakiin dadku had iyo goor markay warbaahinta maqlaan un waxa ku soo degdegta dee jaraa'idka iyo tv-ga iyo inaha kan haddaynu inahaas kaga koobnaano iyo sida ay taatiirka u kala leeyihiin ama ay wax u taatiiriyaan horta waxaa laysku waafaqsan yahay alwasaa'il shakhsiya inay ugu taatiiri badantay laakiin way koobantay inaad qofka la hadasho u tagto yacni culamaa-i nafsi waxay dhahdaan qofka wax ugu raad badan qofka direct loola kulmo waxaynu ka warramayna mawduucu ahaa raadka uu ku leeyahay caqliga bini aadamka waxaa aada u yaab leh ustaad yacni professor ka mida professoradan maraykanka Herbert Sheller nin la yidhaahdo oo ustaadka jaamacati California qaybtan information and communicationka ama IT-ga ama al-iclaam wal-itisaal ayaa buug buu leeyahay ay tarjamo carabiya u sameeyeen waxaa la yidhahdaa almutalaacibuun bilcuquul ayaa buuggiisa la yidhahaa almutalaacibuun bilcuquul kuwa caqliga bini aadamka ku cayaara buu bixiyay waa professor takhasuskiisu waxan yahay laakiin wuxuu ka qaylinayaa uu ka digayaa miidiyaha kan iyo sida loo isticmaalay iyo garaadkii bini aadamka in ay qaldeen waxa uu leeyahay waxa loo adeegsaday
أذكى المواهب في العالم بقى لأوروريا بولي وحواب استرى بضان يوح بضان وقف كوكا اللي فاينو نغضه سحفي اما وحا نكشق ايو ايا الله سيا كدبنا وحا لغو كلن سيا هيبولي عقلي ابن آدم كالله اللوميو ومسألة هذا خطيرة إعلام كان عصبي وإعلام لو قلت لك لي واجه هو استعمار وهو الشيء لكن محكو هو الشيء إنه دولك قيب صدا صحيح كما هين ايدي نيدي فور بالوشري مثلا أفريكية كورا كلا وحلوقه الشيء قبل كانا قادن يا قبل كانا قادن يا هذا الدنيا ده الشيء كسعودا وحويان عقوش ابن آدم كان لقيب صدا يعني دول لقيمي وحلو قد دو دي وعقوش هذا سيدي لو قبصن لها عقل يا بني آدم كسيدي لو قبصن لها قسم اللي وقردن لها ايا ايجي كلا قيلين ايا نو كلا عبادة ايا اولين عد با عد كبت سطي اذا وحن لان اي اعلام هو خطر مركو هوري اما قاب دعاية دا او صوبحو اما قاب حبرسا او صوبحو اما وحد دوني هذا ادبو خطر بدين كي بدائقة هابا وحو السمين كري انو نو وينو عاقلة عد بقى فراو قليل دقاه يعني وقشرة مثلا حديث كي طفيل بن عامر الدوسي قايب كم يدوح عن رجيني حديث كي صحيح مسلم كتها لي لكن اهل الصيرو سيوسي ارورين شرين طفيل بن عامر الدوسي نين عاقل ابوها وعاقل بضن او قبيا يو قبيا او تلكي او ضيقوه يعني اني وزني لابوها لكن صاعم رئيس ابو سيري ومركو مكيمي ايه غير مكي ورباهين توديكو اخري يعني اسكا كوبناي دي افراد دي يددك وركا لو شيك شيك اياه ورباهين تاسينين كان واحد يكوك الليفتين ودقاها فريستو او عجب قليا وسيري هذا محمد هداد مغشار مكو السحران نكا كاني حالين اني سحر الله وعين كان وحرب دعاي يولا سميه واحد ورباهين فضوط او افلق شيك شيك يا كوك الليفتين نين عاقلة او قبيايا او وييل خيرو تاليا انو عد بقاطو دقاها قشادو او سيدا او بلنك هيا وحبب كاسو قاري لكن اخيرا الهي وحو قدرينو مرضى ما عقلق استعماله ويدادو ورقف قراد لباطا هيا ما ترتا لقي ستيدو وحو شاقيا هداي حق تهينا واتراعي هداي باطل تهينا واتكدي دي نو وينو دقا فرستا ملا والا داما اي فرطة اسكسار بوسيري لكن دمو فرطة اسكسار ونبي قد قيستي صلوات الله وسلام عليك تهتنا والسلام هدي اعلام بسيط ودعايات بعض الناس ايقادان وانتا سمين كرو هذا ما لين اعلامات كان اعلان كان ترى بدن له ير يوين بل دغيسنيو ساعات ادو ترى بدن له دغيسنيو مشاكل ادو ترى بدن له وحا انت المامي كرا دور ريوس كوبن إعلام قرطة ورباهين وكبلادين وحيابا اللو أدك سيدانا ويكثر بدين وأنا وحي ما أنت أدك سيدان علماء فنك استكو شرتها علماء تربية عساكر سياسيين ترفيه إخبار وحوال بوال لو أدك سيدان قال لنا إعلام كوكو ومؤسسات بقالي ما دام ومؤسسات بقالي هي ورير قلب ديك عن تقوها يوام مؤسسة أنا قون أخلاق يقيم طونة تقانا الدالر ويهي إله قولي لغير ربيسين يهي مركاسي دي الله سمين لها دقالي ما داما وربح أما برافتك ويهي وحا وين اي كفر دي دو هدينو أقبل الله ويهيانين أنا حتى قرد كدن بيضد حمينك لاني شرين هدو يهي أصل كوين اللي تلمامي هنا يتي شركة بقالة ودقالة لقى الرادين أيو وامرك أن حسن الظن قادنه وحويا وحا للرادين أيو وحا وقوت ترى بضان إخرش لقى هلي كرا محوية هاي مانتا وحا وقوت ترى بضان إخرش لقى هلا وإعلام كوكوصة بسيسن وحيابا فاسد كاينتا وقو بضان له إذن مردو مؤسسة دقالة هاي ووحان وحكا استمان تفافية دعارد حمو لليسي قرن وحوال بوو فافية عيال سوغنمو موسيك كبد everything بو فافية تا معنى هيدو حويا
كوا مؤسسات الدقالة سيدي لو هلي لها هدي اي بطان دادك حمي اعلام كو دمانتي وحن نقونا يا مدحن هدي دادك كدن بيا يهن ان داد الدقالة كفكرية اعلام كو حلينا هو مؤسسة عسكرية ووحن مؤسسة عسكرية كوية هاي وحيدة هذا هو عسكري وحا وقوة دقا وهشتا هو معتقدك يعني ووحن رميسين نيك عسكري هبك استوى هشتو هدانو قد يدقو قناع سنين مدقا القلكرة سيد رادد اعلام كلا بدا بوا لو ادك سيد بلشوين تاني يدد كلا دقال قلنية وحكا ان اي حقو تاغيين ان لوغا دقو اي خصم اقاقا ان كدا دعيسو وحانو كو دقال لما يين اي تاي وح باطلا وح بكا تشيرين اما ان اي عدالة هين اما خصم اقاقا ان اد امو تيسو انو تشبي او يعني كوح دي ننبا ميشان كدق دقال لما يسي بري ورا لي دي كوكا لتاقي ارختا ان لمو تيو وحانا بدلي كرام مواقف تقبي قيدة بس صورة واحدة اعلام كسو خطروا يا هاي صورة ايا قرارات الدول بدشة هل صورة وكلية مثال بسيط واحد ايا مرايكن كم حب في تنامو تشبك مركي تحليلين يا واحد هذا ان اعلامك اي سيدة اي بير هذا وفي تنامو حي كدعا يوردن وحا توصل لو قلنا غليي ننك شعب كيا مرايكن كيا مرايكن كدقن تاسي واحد سببتي مركا سيينو شعب كهريم هذا دولة دي قاب كواحد حرب الخليج يا وحي لسعودي واحد هذا نحو قوليستي waxay raadeen wuxuu aqbalay inuu eelaamka dhamaantii diido midan askarigiisa la soconay inuu galo walidalik ma waxa maqlaysay baaliyaro jazeera la yiraahdo niman qoomiyiin haystaan oo laga cabanayo ama tii afghanistan markii kasoo warramaysay inuu gantaal la eegto taysir aluuni meesha ku jiray yareyda wax ka soo diri jiray ama baghdad gudaheeda kii soo diray xabad la madax lagaga jiido iyo wax la mid ah ama inay isku raacdo dawladda dunida maanta ugu weyni lixdeeda tv va ugu waaweyn inta la isugu yeedho inay markaasi al-amn cidda qaabil sare inay kala hadasho inaan la soo dayn karin maxay bat mubashir min jazeera yani toos war u soo baxayo jazeera inaan la sii dayn karin taa macnaheedu waxa weeyaan war kasto jazeera laga qaadanayo waa inuu censorship maraa waa inaanu noqon warihii iyo meel taagan oo hadlayo waa inaan toos looga soo dayni kalanada kale oo maxaa laga cabsanayaa gaaba xoog weyn waxaa laga cabsanayaa eelaanku taasiirku ku leeyahay mujtamaca soomaaliya inuu maraykan ka soo baxo maxaa kalifay hal nin baa la jiijiiday sooma hayn hal nin baa la jiijiiday eelaanku suuraddii ninkan oo waadixa buu maraykan dhex dhigay waxay keentay ra'yul caamkii maraykan oo dhammi inuu mar qura xagga kale u jeesto oo la aqbali kari waayo in nin maraykan oo la jiijiiday oo mujtamacu daawado idan waxaan leeyahay eelaanku waa khatar qaraaraadka dowlad صورة واحدة وكمريست ملك قاضو أي بدلي كرتا قرار دانا أمدي إلى هيد أما الدولة إلى هيد أما النظام دانا إلى هيد وحب بدلي كرا صورة واحدة ملك قاضو سيدة دراديت ومؤسسة حربية ووزارة الدفاع ما أنت دوني دا شوغو دا موحي ليين محي قيب اسكردن أو وحا كان كشاقيسة وحي لاناي ومؤسسات كسليسا عقلك بني آدم كإن لكم يستو مثلا سيدو حساسي ويها وحن قوت المامة يا مثال بسيطة أما دتك كلا صورة داي كاركيا مركو صواب حي البث المباشر بثك مباشر كاهي تي فيجا بثك مباشر كاهي وحلا إذا ضوا كان أن ميل لا بسوا مرينة توسكا وصودعة وقفكو إنه دشيرون ميل سكدكتو وان عيد ديستريبيوشن كلا كوسا من الثاني يجرينا قمر صناعي جاينا توسو كا قاضي كرتو ماركو صواب حيبا وحي قابتين شير بيلي جراهام قال لي ده دو كمي ده كريستان كا إفنجليكا اهم رايكن كان يمنك وقوة وين هولد بو شير كو قابتي لاي سوغو ياري سيدات كون بقول أفر يساقاشن وداد او كريستانا لاي سوغو ياري سيدات كون بقول أفر يساقاشن وداد waxaa ku baxay 22 million oo dollar bay raadaan inuu shirkani dhaco shirka dhamaantii wuxuu ku saabsiisnaa sideynu uga faa'iideysan karnaa bas mubaasharkaasi TV-gaasi tooska u dhacaya oo aynu caalamka islaamka ama dadka muslimiinta u gaarsiin karnaa yaani qof muslima sidaynu u raadin karnaa ayaa shir 22 million oo dollar ku baxaysa laysugu laga qabtay waxaad garan kartaa siduu khatarta u yahay mujtamacaadku ay uga fakarayaan vatikaanku saddex buu diray saddex satellite si uu dunida oo dhan u dabooli karo satellite-kiisa keliya ayuu saddex u dirtay
waxaan leenahay iclaamku waa muasase caskariya, waa muasase iqtisaadiya, waxaanu kaloo leenahay waa muasase tarfiihiya. Tarfiihu waa madadaalin, oo soomaalidu waxay fanka u taqaanay madadaalin. Siyaasiyiinta waxa ugu dhib badan le waxaa ka mid ah bulshadu inay firaaq ku noolaato. Bulshadu hadday waqti ay fakarta hesho adiga ida kaa takhallusaysaa, madaxdu way necabtay markaa inay bulshadu fakari karto. Nimanka siyaasiyiinta aad bay u necab yihiin inuu mujtamacu waqti firaaqa u helo. Walidaalik qofka waa in time plan, qofka aad waqtigiisa maamuli karto noloshiisana waad maamuli karaysaa. Si awgeed waxay ugu talagalaan kanaalada ugu badani ee dhalinyarada lagu maamulo waa kuwa tarfiiha ka warama, waa kubad iyo muusig, intaasoo kanaal oo sboor ah iyo intaasoo kanaal oo maxay ah heeso iyo muusig iyo waxaanu ka soo baxayo. Kullu dhalik waxa weeyaan mujtamackan si loo mashquuliyo, oo aanay u dhici karin in uu firaaq qofku u helo. Waxaan leenahay iclaamku waa muasase tarfiiha qabata, bacda dalik baynu leenahay waa muasase ikhbaariya oo warka sheegta, maadaama ereygii lagu fasiray warbaahin. Waxaan rabay inaan sheegay inaanu bahalkani warbaahin qurahayna wax badan inuu baahiyo. Bacda kulli dalik buu wuxuu yahay warbaahin warbaahisa oo war faafiya. Warkuna waa war u socda calaa tariiqati fawaylu lilmusalliin, yacni warku waa editinka qaabka loogu sameeyo, waqtiga lasoo bandhigo, cidda soo bandhigta, suuradda lagu tusiyo, iyo taxliilaadka iyo tafsiiraadka la raaciyo. Waxaasoo dhammi waa wax loogu talagalay inaad si wax u fahamto, ma aha inaad xaqiiqada fahamto. Warku kuma salaysna xaqiiqo iyo in xaqiiqo lagu fahamsiiyo, ee waxaa la rabaa xaqiiqada isagu siduu u arkayo inaad adiguna u aragto. Sidaa daraaddeed iritinkan lagu sameeya waa in muraasil kasta uu leeyahay TV-ga ama jaraadadii oo war badan soo dira, warkiisoo dhan laba soo daayo. Waxaa laga yaabaa qitca sagiira, qitcada yarina macno badan ma samaynaysee, waa in adiga lagu rabo in lagugu rumaysiiyo inuu wararku sidaa yihiin meesha ka yimi. Oo aad tidhaahdo waxaa joogay meesha nin toos warka usoo diray oo muraasil directa ayaa meesha joogay. Bacda dalik ba waxaan leenahay warbaahintu waa muasasa siyaasiya oo waxaa loogu talagalaa in lagu kawino ra'yulcaamka ummaddu ay leedahay. Warbaahintu xisbigay doonta dhulkay geyn kartaa, kay doontana cirkay marin kartaa, bimujarad qaabkay wax usoo bandhigaa buu ku xidhan yahay. Idan waa muasaso samayn karta waxaasi oo dhan. Waxaynu bacda dalik isweydiin karnaa raad intee leeg bay markaa bahasha tani cuquusha bini aadamka ku leedahay. Waxaan leenahay horta gaar ahaan innaga mujtamacaadka ay ku badan yihiin uminimada iyo wax akhris la'aantu dhibaato tiro badan baa haysata, waayo qofka ummiga ahi aan waxna qorin waxna akhrinin, shaashadan yar markuu isortaago waxaa ka soo baxa run buu haystaa, inta ugu badanna inay xaqiiqo tahay buu arkayaa. Marka wuu kaga raadayn badan yahay qofka wax akhriya. Qofku akademi kale aqoontiisu intay joogto kullamaa aqoontiisu yartay buu kaga raadayn badan yahay. Idan hadda isticmaarka cusub waa isticmaar lagu talagalay inaan dhulkaaga la gumaysano, in cuquushaada la gumaysto. Sidaad u fakaraysa in laguu sheego, waxaad ku maydhanaysa in laguu sheego, waxaad cunaysa in laguu sheego, waxaad cabaysa in laguu sheego, everything inuu noqdo waxaad shaashadan ka aragto iyo qaabkay usoo bandhigaya. Kaga darankee waxa uu dhigayaa waa waxaad u dhib badan. Matalan iyagu markay cabanayaan gaaladu, ixsaayaadkii soo saaraan waxaa ka mid ah
nin khabiira wuxuu leeyahay baraamijta caruurta loogu talagalay ee reer galbeedka isla reer galbeedku soo daayaan waa baraamij aada ugu khatara buu leeyahay caruurnimada lafteeda, caruurnimada lafteeda ay khatar ku tahay buu leeyahay. waxaad ka garan kartaa masalan caalamkan carbeed ixsaayaad ay ka sameeyeen waxay tilmaamayaan ardayga sekendariga ka baxay bay yidhaahdaan, markuu sekendariga ka baxo wuxuu daawaday bay yidhaahdeen 15,000 oo saacadood ayuu tv-ga daawaday, iskuulinkiisii oo dhammina bay yidhaahdeen waa 15,000 oo saacadood. yacnii ninka aad subax kasta iskuulka u diraysay intuu iskuulba dhiganayay sanawiyadaasi intuu ku jiro dhan waxa ka badan intuu tv-ga daawanayay. ولذلك waxay yidhaahdaan masalan university student-ku ardayga jaamacadda dhigta waa 500 saacadood, 400 saacadood, 600 saacadood, say jaamacadku kala fiican yihin ayuu sanadkii qaataa. waxaa la arkaa bay yidhaahdeen qofka caadiga isku celcelin sanadkii inuu 1,000 saacadood daawado tv-ga. that means inta tv daawanaysa haddaad waxbarasho u dhaqaaqi lahayd 2 sano intaa tv-ga ka daawataad jaamacad kaga qalin jabin kari lahayd. haddaanu waxba kale ku tarin waqtiga intuu kaa lumiyo qura kaaga khasaaro badan wax walba, waayo 2 sannadood waa 2,000 saacadood, 4 sannadood oo jaamacadina waa 2,000 saacadood. markaa 2 sannadood oo tv daawanaysay waxay la qiimo tahay 4 years at university dhiganaysay. waxaad garan kartaa markaa waqtigaagu inta uu lumitaankiisu leegyahay. marka kaa lagu daro dadka daawanaya iyo nooca ayi masalan carabtoo laga yaabo inaga dee ixsaayaad lanagama hayo, carabtoo laga yaabo inay naga aqoon badan tahay ayay waxay ixsaayaadka ku sheegaan 300% bay yidhahdaan caruurta u dhaxaysa Naasir Al-Cumari Albath Al-Jadid muxaadara la yidhaha wuxuu ku tilmaamaya 300% buu yidhi 300 caruurta carbeed ee 6 jir ilaa 14 jir u dhaxaysa oo tiradoodu gaari karta buu yidhi 15 milyan may dhiganin iskuul, yacnii may helin dugsi hoose. 75% 15 jir ilaa 17 jirna secondary school may gelin, 90% jaamacad may arag. ta macnaheedu waxa weeyaan mujtamaca ama waa ummi ama waa shubhu ummi, mujtamaci muslimka aha ama waa wax maqore ama wax badan ma dhaamo. qofka caynkaasi yahay intuu raad ku leeyahay markaa caqligiisa tv-ga kan iyo raadiyoga kan iyo waxaan odhan karaa soomaaliya oo dhan nusa saaci bbc ya lagu gumaystaa half an hour la bilaangareeyay in laga faa'iideeyo ayaa aragtida soomaaliyeed oo dhan iyo qaabku wuxuu arki lahaa iyo fishinkiisa iyo siduu wuxuu taxliilin lahaayoo dhan ayaa lagu gumaystaa. waxaan leenahay warbaahintu caqliga bini aadamka khatar badan bay ku haysaa. saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan war xataa wax kala daaya bay yidhaahdaan iclaanaadka yaryar, iclaanaadkan caadiga ah ee xayaysiinta tv-ga ka soo baxda bay yidhaahdaan raadka iclaanku had iyo goor caruurta ku leeyahay bay yidhaahdaan 80% in ka badan bay yidhaahdaan caruurtu inta badan iclaanka way xiisaysaa ma dhaafta bay yidhaahdeen. caruurtu wax kasto ay cabta bay yidhaahdaan masalan 60% waxay tv-ga ka aragtay uun. idan waxaad garan kartaa qofka sida wax loogu sheegay sida uu yahay. waxa mushkilada marka iclaanku iyo siduu wax u raadaynaya waa si aada u khatara, caqliga bini aadamka iyo siduu takwiininaya waa si aada u khatara. waxa uu u baahan yahay qofka muslimka ahina waa wax aada u tiro badan, waxa aadka u dhibta badan lana wixiyey haddii iyaga dhexdoodu masalan ay kala cabanayaan. masalan wasiir alkhaarijiga Francisco Qaylina ayaad maqlaysaa ama wasiir alkhaarijiga Canadianka ka Canadianki wuxuu lahaa ilmaha yare Canada buu yidhi intuu ismoodaya inuu Maraykan taa ka badan intuu Canadian yahay. maxay iyagu kala yihiin? waa isku diin, waa isku midab, waa isku luqa, waa isku laakiin haddana wuxuu leeyahay culture-ka iyo dhan waxa qaatay culture Maraykan buu ku tilmaamayaa.
فرانسيسكا قايلينيا وحو لي وزير الخارجيه وحو لي شنطه كناله فرانسيسكو ليه بان فري بو يري افر باب برامج مريكان كسوكنيسي بو ليه تمانيد وحي تلمامي سابو ليه ثقافه دي مريكان كو سيده وفافيسو ودنا وطن هدي ايغي اسكو برامجتا هاي اسكو افكارتا هاي اسكو دينتا هاي اسكو دقنكها اي كلا عبانيان ويلين واسكو غوميسني انغو ان لدين يا دقن يا ميدنا با هين اعلامكو انتيبو ينغو هيا ديب علنا اعلامكو خطر وانا شيء كسلايسن صدح شيء قره كوحدريه يا الرساله دو دريه يا قفك الله كل ميه كوحدريه وانا خبيره او لو ترينغريه وحكن رساله دو دريه انا وكل جركيس يا دقنكيس يا فاليوس كيس يا وحي سي رميسنا waxa soo haray qofka la kulmaya baradaynu garanay eelaamkii cid gacanta ku haysta shanta shirkadooda dunida ugu waaweyn wakaalada lamba oo dhan TV-yada international ka waa wixii oo dhan cid kala gacan ku haysta maadaama ay cid kala gacan ku haysto isagu mursalkii risaalad u direeyayna la garanayo mustaqbalkii kii la kulmayayna inuu dhawaa ummi idan waxa weeyaan dadkii waa la gumaysanaya qofka bini aadamka ahina haddii xoog lagu gumaysto lama hayn karo inkastaba ha tabar leekaado maalin unbu xorriyadda gaadha laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto isagoo iska daba socdo un dameerdhaan raacday bay naftu ka baxdaa oo weliba mooday inuu waddadii sax ahayd hayo iclaamkani waa gumaysi cusub laakiin wuxuu gumaystaa cuquusha dadka wuxuu rabaa inaad u fakerto sidii wiilka maraykankii u fakerayay inaad dhaqankiisa iyo kaljarkiisa qaadato inaad aragti inaad qaadato wuxuu isagu ka qaylinayo xataa waxay soo daynayaan maanta culimmada ijtimaaca iyo nafsiga iyo tarbiyaduba aada waxay uga qaylinayaan TV-yada wasku waxay soo daynayaan oo waxay leeyihiin waxay dib u dhigeen tacliintii wadanada waxay dib u dhigeen cunfiga iyo dhibaatada masalan ixsaayadan halkan ku haya wuxuu tilmaamaya wuxuu leeyahay nin khabiir oo maraykani barnaamijta caruurta loogu talagalay buu dhahay caruurta loo soo daayo maaha kuwa dadka waaweyn kuwa caruurta buu yidhi marka la qiimeeyo buu dhahay 920 in ka badani waa mawaad sex ka warramaysa ama jinsi ka warramaysa buu leeyahy si uun xidhiidh ula leh 720 waa mawaad buu leeyahy jariimo ka warramaysa dil iyo dhac iyo boob iyo khiyaamo iyo saa laysu xado 515 buu leeyahy iyadu waa sagas faadixa kuwii hore yacni waa mid ag marmara waxyaaba uun ishaaraata la fahmi karo laakiin aan bannaanaynoo mujtamaca inay ku faaftaan ahayn nin maraykana markaa fikraddan tilmaamaya oo mujtamaciisii uu fakarayo le TV-yadan waddanku sidan ay wax u wadaan bulshada soo socota way baabiinayaan hadday iyaga bulshadoodii baabiinayaan anaga kuweena maxay ku samaynayaan marka waa kartoonnada iyo wixii caruurta cayaarisa waxaan u qiimaynaya oo saan u tilmaamaya idan waxaani waxay wada sidaan risaale ah qofkan sidii loo rabay in loo qaabeeyo khatar aad u badanna warbaahinta way leedahay mahma aad garaad badan tahayna oo aad caqli weyn tahayna warka ku soo gaadha hadduu mid qura yahay caqligu waxba ku tari maayo caqligu wuxuu taxliiliyaa wadwadaa un dee wararkaad maqasho iyo aqoontaad hesho haddii nin qudhi uu wax kuu sheegayo dee wixiisu maad wadwadi un isagu maad kala horaysiin doontaa mooyaane alternative kaleba ma haysatid wax kaloo aad wadwado ma haysid maanta oo dhan haddii falastiintaa iyo yuhuuddaa laga warramo dee warkoodin baad haysaa waxaa laga yaabaa aakhirka maskaxdaada inay degto kuwan falastiinta la dhaadiyo waa qaar rabshad badan may dadka ka daayaan dhagaxa kan iyo waxaanay tuurayaan iyo waayo sidaa la rabaa in lagaaga dhaadhiciyo in lagaaga dhaadhiciyo ninkani wuu nabad waayey markaanuu qantaalka tuurayo ama abaajidu markay wax garaaciso marka akhiiran waxaa la rabaa inaad rumaysato kan yaray dhagaxa loo ordayay isagaa rabshoolaa bal ma gurigooda fadhiyo cidiba gantaalka kuma dhufateene saasaa la rabaa inaad taa u fakerto niman guriba lahayn baa laga yaabaa inaad tiraa ma gurigiisa fadhiyo waxay isweydiinta leh markaa waxay tahay warbaahintu waa wasiilo la adeegsado wanaagna loo adeegsan karo xumana loo adeegsan karo laakiin inta ugu badanay dadkii wanaagsanaa baanay gacantiisa ku jirin ee waxay ku jirtaa intii xumayd bay gacantiisa ku jirtaa sida daraaddeed waxay faafinaysaa
iyo risaalada ay dhiibaysaa waa risaalo aada u dhib badan. sidaa ogeed bay waxay tilmaamaan maanta reer galbeedku saxaafad iyo miidiyu bay yidhaahdaan waa asulta araabica bay yidhaahdaan. yacni waxaynu naqaanay dawladdu in la yidhahdo dawladdu saddex qaybood bay ka koobantay, sulta tanfiidiya madaxweynaha iyo wasiirada iyo intan dee wax fulisa, iyo sulta tashriiciya qolada tan baarlamaanada iyo dee go-aamada gaadha, iyo sulta qadaaiyo ah maxkamadahan distoriga waa kan. yacni nidaamka dawladeed ee dimuqraatiga saddexdaa qaybood oo kala baxsan buu u samaysan yahay. waxay yidhahdaan hadda waxaa caddaatay bay yidhahdaan saxaafadu inay tahay asulta araabica, sultada afraad ee taliska ummadda ka mid ah, waa sulta afraad bay yidhaahdeen oo ka mid a taliska bulshada, oo waxay doontana ka dhaadhicin karta, waxay doontana baabi'in karta, cidday doonto ridi karta, cidday doontana kor yeeli karta. waxaa laga yaabaa inaa markaas tidhaahdaan wadaadku wuxuu ka warramaya bahashan iyo dhibtaynu u haystay, meel xal maxaa la yeelaya, waxaa la yeelayaa ilaahay ka cabsada. awalan ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, xaaraan iyo xalaasha waa kala taqaan inay isticmaala. thani lamr, bahashan haddaanad ka maarmaynin inta macnaa le ka qaado, inkastoo aanan garanaynin intaa macnaa le si aan kuugu xadido, waayo waxaa dhiba qofku siduu kala sooci lahaa nin wadaada oo khabiir bahladan ku ah bay yidhahdaan TV-ga maxaan ka yeellaa. markaasi wuxuu yidhi waxaan ku odhan lahaa jajabi, waa taladayda koowaad buu yidhi. haddaana taa yeeli karan buu yidhi taladayda labaad baan ku siinayaa, ha xidhnaadee ha furin buu ku yidhi. guriga iska dhex yaalluna iska xidhnaadee ha furin, decorationkaa kuugu biiro, waxyaabaan guriga lagu qurxsadoona kaaga mid ahaado. haddaana taa yeelayn maxaa kale la samayn karaa buu yidhi, riqaaba sharciya u yeel buu leeyahay, wixii shareecadu ogoshay siida, wixii kalena celi. oo shareecadu maxay ogoshay? dee warkiibaa habar madax qaban ba sheegaysay, warkaa loogu qaato aad soran lahayd bal warka daawo. haddii taa lay waayo maxaa la yeelaya? dee iclaam idin gaara samaysta buu yidhi, media idin gaara samaysta. awalan waxaynu leenahay meesha tan ilaahay qaacidu ina barayaa ciddaynu wax ka qaadanayn iyo ciddaynu wax ka qaadanayn. yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in, maxaa ilaahay tilmaamay? haddii uu faasiq war idinla yimaado iska hubiya baa la yidhi, fatabayanuu aw fatathabbatuu, suga hubiya. haddii warka kaafir wada ka waran faasiqii garanaya, waa min baabi nawla. haddii la yidhi war qof aan wargalee lahayn hadduu kuu warrabo baa lagu yidhi warkiisa iska hubi, waa faasiqa ka mid ah. nin marka horeba fisqigaba isaga xalaal uu ahaayo saa dareemayey, isaga warkiisa maxaa laga yeelaya? waxaad u baahan tahay inaad in badan iska hubiso. waxaan ku soo koobaya iclaamku maanta jooga waa iskuul loogu talagalay in laga soo saaro qof yar iyo qof weynba, waa dugsi rag furteen oo ka yar ilaa iyo qofka kici karila loogu talagalay, waa macalin diyaara habeen iyo maalin 24 saacadood markaad u baahato aad helayso, mujarad inaad saa tidhaahdo ayaa kaaga filan. weliba qof kastaabana wuxuu doonaya uu ka helayo, qof kastaaba wuxuu doonaya uu ka helayo. waxaan leeyahay wax badan ay isleedihin maskaxdiina raad kumale, raad bay ku leedahay. maanta culamaa-i tarbiya waxa ugu badan ay ka cawdaan waxaa ka mida TV-ga iyo bahalkan la yidhaahdo filimka, waayo waxay leeyihiin mujtamaca akhlaaqdiisa waxa xumeeyey waa kuwan bay leeyihin.
waayo isagaa laga bartaa professor Columbia University jooga wuxuu leeyahay hadii buu yidhi sijnigu jeelku hadduu yahay universityga ijraamka laga barto criminalku universityga ka soo baxaan TV-guna buu yidhi waa elementarygiisa dugsiga hoose ijraamnimada laga bartaana waa TV-ga buu leeyahay TV-gu wuxuu soo bandhigayaa program ku saabsan qofku siduu wax u xadi lahaa booliiska siduu uga baxsan lahaa islaantu say odageeda u khiyaamayn lahayd odaygu xaaskiisa siduu u khiyaamayn lahaa waxa la daawanayaa waa intaa un waa musalsal baa leeyahay waa la daawanayaa waa musalsal caaf carabu ku hadlaya kan sheekh carabiga laga bartaa bay ku leeyahay waa musalsal waa la daawan musalsalka haddaad eegto wuxuu ka warramayaa un waa oday islaantii khiyaameeyey ama islaan odageeda khiyaamaysay ama sodohin kaar qabto oo lagu itixaamay yay sodohda yacni waa waxaan ahayn un wax waxtara xataa lagama yaabo inaad aragto TV soo bandhigaya reer isku wada fiican oo sodohdu wanaagsan tahay oo gabadhu wanaagsan tahay oo ninku wanaagsan yahay soo bandhigaya arki mays musalsalka gebigiisuba waa mashkiladuun mushkilad tira badan unbuu wadaa dhammaanna maayo maalin walba carabta waxaad arkaysaa labada duhurnimay u fadhiistaa musalsalkii baa soo galay baa lagu leeyo qolkaa la wada fadhiisanaya dabeetana waa la sugayaa musalsalkaasi sanawaat yakii dallas la odhan jiray maraykanku muxuu soconayay 13 sannadood oo hal musalsal 13 years ba waaberyaba lasoo bandhigayay un oo dadaawanayeen inuu musalsal u socda ahaa waa la noocun idan ama barnaamijka tarfiihiga ah ahaa laleey waa lagu madadaalanayaa ama kuwa akhbaariga ahaata ama dhammaantood waa khatar waxaan leenahay haddaad ka maarmooyado war jariidada ka roon TV-ga jariidada ayaa ka roon TV-ga haddaad baxdi ka maarmooyado dawriyaadka ka wanaagsan cilmiga ah jaraa'idka waa inaad jaraa'id wax ka naqlisa waxa ka roon dawriyaadkan cilmiga ah ee ka soo baxa meelahan researcherska joogaan baa dhaama haddaad ka maarmooyado internetka qaybo ka mid a dhaanta inkastoo internetkuna khatartiisa uu leeyahay badan oo runtii waa meel fasaad wuxuu doonaba ha noqdee one click uu kaa xigo kullu shay marka aan soo koobo kelmadda tan waxaan ku soo koobayaa warbaahintu waa nidaam isticmaali oo cusub qaabkay maanta u taallo waxaana u baahan yihiin dadka muslimiinta inay ka xoroobaan waxay kaga xoroobi karaanna waa inay iyagu warbaahin yeeshaan maanta in warbaahin la yeeshaana waa soo simbol laakiin dadka aanay caqligiisa ku jirin aada bay u fududday in warbaahin la samayn karo islaamiya bale TV-yada arkaysaan aada bay u fudud yihiin maanta in la samaysan karo ama la isticmaali karo saa daraaddeed waxaan leenahay haddii badiil la rabo badiilku waa waxa idinku samaysateen waa ilaa bahladaasi intay idinka fogaan karaan idinka fogaadaan kaa caruurta isleedanaha idinku sii cayaara islaantu isleedan intaad dheriga karinayso yararku kartoonka kuusii daawadaan kartoonkaasaa mashaakil oo dhan laga bartaa aadal kartoon ayaa caqliyada ilmaha yar bedelaya looguna talagalay inuu bedelo waana loogu talagalay waxa kan dad ahlu cilmiya oo khibrad leh dadkan melihii ahlu cilmi maaha waa ahlu cilmi laakiin waa ahlu cilmi raba inay wax fasaadiyaan waa ahlu cilmi raba inuu jeebkaaga baadhe inuu caqligaaga wax ku kordhiyaan danka lahayn idan jeebkaaga wax kasta uu ku baadhanayuun buu isagu samaynayaa maadaama muwasasada iqtisaadiga ayaa marka waxaan leeyahay uun kusoo koobayaa ilaahay laga cabsado bahalkaana sidii loola tacaamuli lahaa in badan laga fakaro asalaamu calaykum waraxmatullah walaalkeen muxaadarada aad iyo aad u qiimo badan ayuu noo soo jeediyey haddana waxaan hayaa dhowr su-aalood insha allahu sheekha weydiin doona insha allah oo ku saabsan muxaadarada sheekha sheekh allahu ku xafido annagoo og dhibaatooyinka uu iclaanka gaalada ku hayo dadweynaha ama ummadda muslimiinta ah ee degan qurbaha ama waddankii gaar ahaana uu aada usii dhibayo da'yarta soo koraysa ma noo sheegi kartaa hab looga faa'iidaysan karo maadaama uu guri kasta ku jiro iclaamka ama telefishinku kolle xulul sixriya garan maayo yani waxaan diin sheego idin idhahdo haddaa ku akhridaan waa laga bogsanaya
وانا يدين شاقين نكي عالم كله ويدي وربالك يتشبيه يري اما بختية سلوغة فايدة استادة واحد دي بحلقاني ساق واحد بمايو اسي كمبيوتر اما اسي تيفي انو يهي وحكو مرد بايو لكن وحو وحكو دي بايو وحو ايان وحو سود دينا يهي قيمة هاي لاغي وحو ناكسننا دراض عيسى ومهم قد وحو ناكسن كسود ديسو وحو ناكسن لفتيسو اصاليب بو باهي الما يرى عرور احدا ترى كل بمحادرة كو قلني يا دقي سدي وحبك فايدي مايو dad kolba ilmay raar runta soo qabto meel fariisato tiraa muhaadarada dhageyso sheekada walba ka waramayee yahay wuxuu ku kordhin weysan meel raar runa yani wuxuu baahanyahay usuluub loo galiyo een kelimada uu qofku oodanayo ama ilmay raar runa loo sheegay ama cid waliba usuluub wax loogu sheegaabay leedahay that's why culimada tarbiyada fanniga dhan loo daraaseynaya ilmay yar si wax loogu sheegila qof weyn si wax loogu sheegila nin siyaasi si wax loogu sheegila mid mas'uula رأي العام كعادي قاسي وحلوك شاكلا وحي نوبا هنه مركا وحو يهيون إنه إنه استاغيره أو اسكدينه وقال لقد حالي كريا بلشادة داد فنون تن تخصص أوله أما تخصصات كالصابين كريا وقال لقد حالي كريا مجتمع كان هنتي وحكا لغو الصابين كرا وايو سي بسيطة وحانا ديت المامية وحي تراني ليدا بات روبرتسن بات روبرتسن waxaan u malaynayaa inuu yahay wadaadka ugu caansan wadaad gaalo oo maraykan degan waa kiniisadan evangelian alinjiliyiin waa ninka ugu caansan muxaadarka ugu weyne la yaqaano bat robertson wuxuu samaystay tv ama barnaamij tv yabuuley barnaamijtiisa tv-ga ahi laba boqol iyo shan iyo toddobaatan tv bay ka soo baxdaa ninkan barnaamijkiisu laba boqol iyo toddobaatan iyo shan tv buu ka soo baxaa lixdan wadanoo dunida ka midana waa lagu faafiya from 1963 ilaa maantana wuu socdaa kun sagaal boqol saddex iyo lixdankii buu bilaabay ilaa haddana weli wuu socdaa afartan sannadood ayuu wadaa ma taqaanin brojectka intaa leeg wuxuu ku kacay yani inuu socdo brograamada tani oo laba boqol iyo shan iyo toddobaatan tv ka soo baxdo oo lixdan dowladood lagu sii daayo oo afartan sannadood uu soconayay brojectkan waxaa la yidhaahdaa 700 club baa la yidhaahdaa toddoba boqol oo qof ayuu wuxuu ku qanciyey inay bishii $10 bixiyaan toddoba boqol oo qof wuxuu ku qanciyey inay u ogolaadaan donation bishii inay $10 siiyaan dabeetana $7,000 baa bil kasta soo galaysay projectka intaan leegna uu ku fuliyey yani waxaan idin leeyahay $7,000 baa idinka xiga in waxaa wada dhegaysataan in la helo $7,000 oo bixisan kare laakiin waxaa loo baahan yahay initiative-ka ciddii yeelan lahayd iyo brojectan ciddii daacadda u ahaan lahayd fuli lahayd waxaan uga jeedaa markaasi kan maanta yaalla si aa uga faa'iidaysataan garan maayo inay idaaraa xidha uunu ama ilaaliya mooyaane laakiin waxaa u baahan tihin inaad badiil samaysataan wax waxaan lagu bedelo waxaan kaloo odhan lahaa ilmuhu wuxuu akhriyo iyo wuxuu qoro iyo waxaas ayaa ka faa'iido badan in badan waxyaabahan tv-ga markaa in dhan kale looga faa'iideeyo ayaa uga roon wallahu aclam sheekh ma noo sheegi kartaa sababta ay wadamo badan oo carab ah ay u diidan yihiin telefishinka aljaziira kamalayniyada la weydiiya bay ku fiicnay safaaradna kama yihi wadanada carabeedna garan maayo waxay u diideen laakiin hal midaan kuu sheegi karaa carabi arab site bay wada samaysatay qamar sanaaci la yidhaahda waa wada kiraysteen aydiyada kadan bayse arab site waxay ahayd kow itisaalaadkooda telecommunicationkooda inuu isku xidho way ka faa'iidaystaan
لبا تي في يدو ديو حنين اسكو حدما ودنا دور دما يستاوان كران تي في يدي كاني وحسو ديني يبكا كلوم بابا كعروضة حسب البعث قو سعودي قو بروغرام قو سعود ديني يديدا سعودي قو حسب البعث قو بروغرام قو سعود ديني يديدا مصر كقدر سعود ديني سيد ديدا كاني كا إذن دولة دبا الدولة بيتر ما برامج دينا مرة بنا ينتظر كايقو داوضة وانتي دبا هلا دو محدد كاهاي يعني مكوا كانت فصحة كلالة هلاي فسوحي السببتي قولة بقولة مركي ديدا ينبهل كاكنا لدي سين توقو بضان لاستعمالي وايو دبا تنين دين لغوية شو 30 مليون دولار دين اينا كويا اسكو لغوية شو وحي السببتي بايد آدان اني اندية چنة لسكو دي كاكرايان على الاقل سي دين تون سكب بحيان marka de al gaziri kaba gadisna uu kuwa kale walba idii danaayeen waa uun xurriyad ma jirto madama aan xurriyad ku jirin nin walba dawladdu haysto isagu rabo inuu ka ahaado wax walba ma rabo in wax laga sheego wixii inta dhaafsisna iyaga waydiino assalaamu alaykum intaas waxa noogu dhamaaday muhaadaradii walaalkeen sheekh mustafa haaji ismaaciil insha allah taala waxaa loo bixi doonaa insha allah maktabad iyo salaad casar waxa ku soo noqonaynaa insha allah